booliiska magaalada kismaayo ee xarunta gumanigaarka u ah dowlad goboleedka jubbaland ayaa soo bandhigay ruux ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya kuna iibinaya gudaha magaalada kismaayo ciidamada booliiska dowlad goboleedkaasi ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ku soo qabtay waxyaabahaasi maanka dooriya eedeysanaha lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya ee qamriga uu ku jiro ayaa si cad u sheegay in asaga uu leeyahay waxyaabaha uuna ka ganacsado isaga oo sababta ku sheegay in uu yahay ruux aanan awoodin inuu qabsado shaqooyin kale ee adag. Aftaas aan leeyahay igu soo qabtay qamri u ahay anan samaystaa alxamdulillah aniga ninkiisna ahay anan samaysto anan iskale xalaal igu soo qabtay booliska igu soo qabtay dibaanada briisan karaasin alyoom anan ninkiisan ahay marka ma wa shaqaysan kara maxamay sooma. Taliska booliska CID-da ayaa ka warbixiyay ninka howlgalka ay ku soo qabteen iyo xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay inay ku wareejinayaan. Lagu soo qabtay 8 jirgaan oo qamri ah oo lagu sameeyay gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo uu kaga ganacsanayay ama lagu dhibaateynayay dadka da'yarta ee ku nool magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigeen. Ninkii karinayay loogu tagay gurigiisii isagoo oo karinaya qamriga, waxaan saakay ku soo wareejinay xafiiska xeer ilaalinta si loo marsiiyo ciqaabta uu leeyahay iyo wixii sharciga uu u qoondeeyay. Haddana waxaan ku soo wareejinay xafiiska xeer ilaalinta, waa kuwaas aad arkaysaan 8 jirgaan ee qamriga ahayd iyo qalabkii lagu karinayay iyo ninkii kariyay. Inta waa dhammaantood ayaga oo dhammaystiran wixii qalab ahaa lagu qabtay, aan xafiiska xeer ilaalinta ku soo wareejinay. waxaana rajaynayaa in sharciga wixii uu ku helo la marsiin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Sikriye Cusmaan Cabdizaka Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.